داوده كسر وشانل كيني سبورتيكا فلن سياد وهشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سياد ونقطه خفك وقوه رأيهرا مخالدين عصب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالي وعنو ولا صاحب بيال ميل كستوى دنيا ذكا جوكتان كسر وادا عيارة هيا مانتا واركي قدن بيكو بدا عكتو بانو سوق هذا دونا او اي مانتا غيب كيهين واركي كليب سوق عيار تويقا او كجرو ايكاردي مركان واباريسي جرمانيو لكن واحد لغا يابي هاي كاي هافارس يو عيارة بودسليق او مانتا العياري دونو رونالدو لنك عيار تويقا اساقا اسوطا ولا تاجرين تاكا مالداريق ايا قود هاني سبورتيقو عالمكا ايا لصو ساري مانتا وليبا بيرغام واحد سلاد هاي مركا ليراد وار بيرغام gool ka ay ku qurxdo badnaa xulo markaa liraado waxa kugu soo dhacay keen Newcastle haddii ma aha in la socod maanta Bergam oo goolkiisa ugu qurxdo badnaa doortay ciyaaraha kubadda cagta wari waxaan soo qaada doonaa taageerayaasha Real Madrid oo si cad u diiday ciyaartooga Paul Pogba sidoo kale waxaan soo qaada doonaa Jurgen Klopp oo u digay taageerayaasha kooxda Liverpool war wuxuu yiri wax dib ma keenayso ama garoonkan lagu siiyo Premier League ama garoonkan lagu siiyo waxa suuxba ma aha gurigan ii jooga sidoo kale qodobo kale ku soo qaada doonaa oo ciyaaraha maanta warbixinada kaliibsiga u badnaan doona subscribe ka noo saara channelka saaxiibay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaad kugu dambeeyay ee ciyaaraha maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan yaa bal ciyaarihii baan u eegi doonaa iyo maanta wararka ugu waaweyn waa kaayo talyaaniga rasmi baa loo xaqiijiyay 12ka Juun buu soo laabanayaa talyaani waa 12ka Juun Premier League 17 Juun hayes aw la liga 12ka Juun waa tiisha la xaqiijiyo marka Serie A uu dambeeyay waxa la leeyahay 20ka Juun baa si rasmi loo ciyaaraa macna arrimo xamaalad waxay u taqaanaa la leeyahay Serie A in la ciyaaraya ayaa la sheegayaa bay laakiin hadda waa rasmi oo Serie A wuxuu soo laabanayaa 12ka Juun waxaan arki doonaa halkeeda ka sii socod doona sanadkan tartanka u dhaxaya Immobile iyo Cristiano Ronaldo oo goolinta Serie A ku tartamaya Ronaldo waa yilada talyaaniga baa dhibay oo sanadkii horena kooga yareel ayaa ka qaaday goolinta sanadkan Immobile baa dhibay sidoo kale waxaan arki doonaa Lazio iyo Juventus oo ku tartami doona ciyaaraha talyaaniga Serie A walow interest ka hartay baryahan Milan Ibrahimovic iyo Kajar Rawmay Roma sheekadi uu dhibay iska wadataa Napoli iska roonta hay Atalanta waa wadareenisa kolay waa ka talyaaniga ciyaarihiisa waa xaal ciyaaraya 12ka Juun laakiin horyaalka ugu soo horeeyso laabanay wuxuu noqon doonaa horyaalka La Liga wariyaha ka Havertz waa laga yaabay inay ka warbixin sidii uu ciyaarihiisa weli si habsan bay u soconayaan ay ka Havertz saddexdii kulan Bundesliga la ciyaaray kulan kasta gool buu ka dhaliyay kulan kale labo kii xalay hal isaga dhaliyay lagu badiyay waxa wiilkan dhaliyay 35 gool isagoo jira da'da 20-aad ka war ka Havertz wuxuu noqday ciyaariyankii ugu horeeyay taariikhda Bundesliga soo mara ee ka hor inta aanu noqon 21 jir goolasha safaraha badan dhaliyay kan waa boqorkii Jarmalka yaani horyaalka Jarmalka weeyaano kaayo waa laga yaabay cunugan Ahmed Salah haysa karo yaa kulan kasta sidii gool buu dhalayaa waa ninkii ugu horeeyay gaarin latan sano gool inta dhandhaliyo wayaano marka ciyaamada cunuga yar lama haysto kayo waliba waxa ugu miisan ciyaaraha maanta Paris Germany waxa warar ku leeyahay heshiis bay la gaartay ciyaartoga Mauro Icardi si rasmi bayna ula wareegayaan Icardi waxa uu ku soo qaatay xil ciyaarad fiican kooxda Paris Germany oo runtii ninkaas caadi ma aha kooxda Ingiriis iyo kooxda kale baa raadinaya ciyaartoga Paris waxay leedahay waranagaaba ku baahan naga tagin yaa Paris waxay ogtahay in nin noocaan oo kale kooxda intuu yimaaday horey ka khatar badnaaday macquul ma in waxaan la yaabanahay Paris Mourinho adiga baa loo dhalay markii xagga Mbappe xagga Icardi xagga Cambologi xagga Kalougi xagga war xagga ay wada jiraan haddana waxa la leeyahay shis bay la sii gaareen ninka la yiraahdo Mauro Icardi Icardi rasmi ayuu ugu biiraya kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain ee ka dhisan Faransiiska waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha waxa ka mid ah waxa la soo saaray liiska ciyaartooga sportiga ugu taajirsan dunida ayaa la soo saarayo Roger Federer ayaa noqday ninkii ugu horeeyay ciyaaraha tenniska abid ee topka noqda ama ninkii ugu sareeyay ka noqda liiska Forbes ee ciyaartooga ugu taajirsan yani lacagaha ugu badan ee sanadka u soo xaroodeen yaa Messi iyo Ronaldo ayaa liiskan soo galay oo ku tartamay ka mid noqday kontonka ciyaartoy ee sportiga ugu hodansan ama ugu taajirsan oo yaa marka taajiriinta dunidu marka ciyaartooga laga fiiriyo Ronaldo baa u horeeya laakiin guud ahaan marka la fiiriyo waxa uu horeeya ciyaartooga lagu magacaabo Roger Federer oo noqday tennisyahankii ugu horeeyay ee liiskan kaalin koowaad ka gala balse dhanka ciyaartooga markan ka eegno Ronaldo ayaa ugu horeeya kaalin koowaad kaga jira dhanka ciyaartooga ninka ugu taajirsan oo 150 milyan haysta leeyahay Messi 104 milyan Neymar 95 milyan Maxamed Salah baa 4 soo galay ka hor wiilka masaarid wani caadi ma ahane yaa Mbappe ayaa 5 sano soo galay waxa la leeyahay waa taajiriinta kubadda cagta kuwa kan guud ahaan
تاجرين تعالم نينكا كابا او هورية تينيس روجر فدر وحاكو حيقا كريستيانو وحاكو حيقا ميسي نيمار ليبرون جيمس ستيفن كوري كيفن دوران تايغر وودز يا كوا كلا با كوجيرو ماركو وانا وا تاجرين تا دنيدو يا وا كوا اوغو هودان سان دخالها ادونكا ويان ستيفن جيرارد ما انت حنبلي وانو ليلحي ادغو وحو نوقدي 4 سنة بو نوقديو 4 سنة ايو غاراي مانتا جيرارد وا عيارتوغا كليا جول كدري فاينل كا اف كابكا فاينل كا ليغا كابكا يو اف كابكا فاينل كيس يا تشامبيون ليغو فاينل كيس معقول مع حني كان يا قاي وا ميد كميدا عيارتو وفعنا قد كدخي اي اول تايم دوري دا سومري ويان كوبا دعقت التاريخ دا وا قد كي ميد كميدا قد كي دخي وفعنا اي سومر ويان هابي باريبال لين حي ستيفن كو يا فاينل دا وا لو دالي كوور ارنين كار مخو دربت جما فاينل دا وا سوودين جري يا اف كابا لا غدل ليغا كابو يو اف كاب كي تشامبيون ليغو وا لا غدليو هالو هالو هلاو بل هير مركو جول خدالي هاي سي ميلان ومدح عقوش شوي كذب عقوش شوي سرعة ذي ليفربول معجزة هاي سمي سي كوا واحد يهين حصوصها يا تاريخها يور بحنا ذكر بالمرك هني يور كي ما أنتوا قوينا عيارة كوبد عقته دينيس بيرغام هيا إسكدي إن جول كسي وروح ضبطنا ودور تكي أرسنال وقول لي وكر لي كحد نيوكاسل لكن واحد وكدور بذي جول وكر لي ودك أرجنتينيا وها وشيء نك اللي راه هذا دينيس بيرغام إن جول وكر لي يكون سجل بقولش شديد دي وول كاب كواتر فينال كيسة ودك لقوم جعابو أرجنتين إنه وها جول كوكر ضبطنا صوبته سيدان وكنترول كوبد ولا هي سيدان ورد ما يستري يا سيدان عقد ولا هي وبلانس جري وحن عليهم بيه هيد ولا هي مركزات بدن وحيس الله لهاين وربيركم جول كوكر ضبطنا وكي وكر لي نيوكاسل لكن واحد وكدور تكي وكر لي أرجنتين كوكي أدون كساش ديدي لكن جول كوكر لي نيوكاسل بيرغام الله محو ها قولها ورخفنا بين آدم إسكتاجن يا ألو كرو رجتك ور وأنا قب أنا قب مش حكر يا قا وايد بري هاي والين يا قاي جول كاس وبرجم كنا لنيوكاسل فريق وقوق عيسى وحوها نوع جول أن قف بين آدم اللي كري يا قاي الله برجم محو عجيبها هولندسك كاي أرسو عياري لعبوها الصوت في الدفاع وتجين يا كوبدا أنت بيرس وقوق كاني بيرس وكوبدا أنت وقوق كاني وحلا سمعت غنا كوباد دي هالمر خوف كيو تاغن دفاع يو تاغن غاش جوغا ايا لو كرو ريجلي معنا كوباد درق الغوسي كوباد دي ماشي لا يماد معنا انا ما شرحي كرو وانا نقول لا شرحي كري كلي وارنتي وحدو باهنتنا ديبو داوتو جولكا وها هو ميسر عيارها يا مانتا انكاستو سي جولكاس اونن دورن كوره وها قالو جيرو ميسر عاو مانتا يو عيارها ارسنال وها لا شيغيا وهاي دونات عيارتوغا قد كدخي البرشا اسك ليداهي رافينيو اي دوناتيو كاس 13 لوغو ايبسان اي برشا كو ايبينايسو برشلونه يا سنه كان عيارتو بدل حالو فينايسو اسك ايبينايسا هدا نيكا سالتافيغا ولا تدو جيركان او جوغا اما او جوغايو بلسي كان ريس باقي مينيس لا عيارتو كان وحنا ترتن كول جيرتا انتر ميلان marka arsenal rafiyo laba todoba jir bay doonayaan laakiin waa dhaawac la iska jiray ninka kanya arsenal rafiyo bay doonaysa waxa kale oo jira miisan ciyaaraha maanta jordan klopp ayaa u sheegay taageerada liverpool inayna wax muhiim ahayn halka liverpool horyaalka lagu siiyo ya wuxuu yiri ama garoonkan aan lagu siiyo ama garoonkan aan lagu siiyo muhiim ahaan buu leeyahay waxa muhiimada ah buu leeyahay waa inaad idinku nabad galiyo guriga ku joogtaan waxa laga baqayaa markii la yiraahdo liverpool shi incarnate ayaa 3 sano kadib horyaal qaaday todobaadada soo socda markii premier league lagu soo laabto waxa laga baqayaa dadkii guriga inay ka soo baxaan oo dabal degaan wali waxa laga baqayaa inuu caawo qarano faris markaa siifido يا ايا لغا بقيا هدا خوغا وا لغا عينتا ايانتاني لكن كلوب خو ليهي واري تايجريشن اس دجي ولايه انا وها ايميم سنين دات غوريغا جوقتان مهم ما هم بوليه وح مهم ما هم بوليه ليفربول ان هوريال كان انفيل لوغ سين واي ان كلا وها جيرى ورا شيغاي ليفربول سنه كان انفيل هوريال لوغ سينين او غروما غار لوغ عياري دون ماركا بريمير ليغ لوغ سولابتو ماركاس وخي كدين كارتا كدغانتahay ليفربول هوريال كي انتا سنه اي سويس حتا غرونكي لوغ ما سينيو كلوب او ارسكال لوغ خويري waan maqlay buu leeyahay warar ku aadan garoon taageerada lagu ciyaaraya ee Liverpool garoonkeeda lagu masiinay horyaalka bala oo leeyahay kabar arriyo dhib badan oo ogan dhiyo ya bala macna waa maqlay waxaas iyo bala waa maqlay waxa uu leeyahay ka warar ugu dhib badan oo in kan waa badin dhalinyare ya waa waxaas dhan waa maqlay bala sadan waa maqlay kulaha laakin ya waan jecelnahay taageerayaashina waxaan jecelahay buu leeyahay inay gurigooda si nabad galiyo ku joogan ma aqaano waxa dhici doona waxaan rajaynaynaa anagu laakiin aan filraalka lagu siiban doonina balse diyan lagu siin xataa wax muhiimad ma laha koobkaas la rabnaa anagu ku jiraa koobkaas la muhiim noo ah sadon sanan sugeynaa aan filraalka lagu siiyo meel kan lagu siiyo waa wax iska caadi laakiin muhiimad ma aha buleega inaan ka fikirno koobka guriga ma lagu siinay ma lagu siinayo muhiimadu waxay tahay inaad idinku si nabad gali guriga ku joogtaan waxaan leenahay u leeyahay taageerash ugu fiican dunida ayaan leenahay ya waxaan haysanaa ku ugu fiican balse waxaan
وباهنا هبولا ينادي جوري إننا بتجري كشوكتان وحود دقيا تاجري عشان لقيا أبو ليفربول إن يسوق كارنتيل كسوق شبيان أو يعني جرو ذا كسب بحان حلقة أكرون فريس كلا وقت جنبنا يو سديتا إيا كومال مود سديت ساعدات أفرت دقيقة يا تماني سجل البرقسي أيا لقيت شو أمرك وجود بيسي أو برميلي قال عياره وحكلو تشرقو من سن عياره أيام مانتا فيسون كمبن أيا سكدي ذا فرصة ودب ويلا بالله كحضة من سيتي ور أيا شجع فيسون كمبن ونقطة دون تو بركو حين كتو برا من سيتي باب غوارديولا لكن وح وجو أنسد مسكسي جو كحدي سا andar li qada tobraha yahay guardiola ayaa raadinaya badalki arteta oo wuxuu doonayaa caawihiisa yaani ayuu doonayaayo tobraha labaad buu doonayaa arteta ba tobraha labaad uu ha guardiola la joogay wuxuu doonayaa booska arteta inuu qof u keensado waxa wararku sheegayaan waxa la soo celinayaa baa lahaa ninkii Faisal Company ahaa laakiin company wuxuu leeyahay waxaan si joogaya kooxdeeda andar li ilaa iskii uu ka dhamaanayo 2022 andar rahmad khawane za andar waa tuur rasantay wuxuu leeyahay saal leeyahay laakiin andar ba tobar ka tahay maxaa tobar labaad ka doonaysa marka fursada uu diido baa leeyahay kanbari uu caawiyeel ugu noqon laha guardiola shirsi waxa la sheegay in markan u jeesatay wariyahan ka kooxda Villarreal Samuel Chukwueze Manchester maadaama ay ku dhawdahay inay qaadato Jadon Sancho oo laga yaabay Sancho halka uu maro in macquul ah in Chelsea Sancho ay qaadato ay waxay wararku leeyihiin Chelsea waxay doonataa ciyaartooga cusub ciyaartooga garabka ka ciyaara ee gambiskiisu khatar ka yahay caawinta ee uu ciyaara Villarreal Samuel Chukwueze markaniga ka bay doonayaan wan khatar badan runtii la liigu dadka ka ciyaar ayaa garanaya Chukwueze lugtiisa balaaya ka baxaysa cunuga ka marka wararka ka imaanaya Spanish waxay leeyeen ninka Villarreal ba hada Chelsea ishay ku hayaan ninka la liiga si joogto buu ugu ciyaara waa koow ila tanjir waxa uu u dhashay wadanka Nigeria waxa kale oo jira ugu miisan ciyaaraha iyana maanta Inter waxa la sheegay in xaqiijisay in Sanchez uu la sii joogi doono iyaga inta kale maxay la ciyaareedkan waxaan Inter isku dayaysaa baa leeyahay heshiis rasmi ka saxato ciyaartooga Master Fete leeyahay muqta bumadu fifiida maanta dhane ciyaarta markuu ku jira saas ku mashquulay ajirka bumadiisa buu saa u fifiida maanta dhane marka Master Fete wuxuu iska sii joogi doonaa kooxda Inter kooxda Inter Milan Master wuxuu la warnaga taga iska haystay linkaas war ilaahay amarkii Sanchezki u dhanaasi si fiican ugu ciyaari jiray xitaa Barcelona iyo Arsenal ku dhayda aya basa loon ay ka war inter waxa leedahay anaga heshiiska saxan inay noo dhaafa waxa kale oo jira wiisan ciyaaraha maanta wariye si fiican buu isu bedelay ka waran ciyaartooga Bayern Munich Leon Goroski warninkan wuxuu lahaa shaf yar oo caatab u lahaa aanu yar oo jab yar buu lahaa laakiin wariyaha Bayern birta waa isku arkay ka war aanu bir ma qaadi karo garbahan ka jabanahay bir maya ma yahay xogow ilbahay ilaahay qaad qaadan ilbahay ma arsno Bayern bir qaaday noqdeene iyagu waa ka iyagu wada wada murqaysanaya intay rabaan ilaahay amarkiyan waan ka yaabanahay wadadka wada murqaysanaya yaa aan waan ka yaabanahay January ilaa bishii May leh ka wariyay Kafiriya waa muddo kaliya yar oo lagu tilmaamay inay 5 bilood tahay ayuu ninkan isku bedelay lagu leeyahay jirkiisa ka war Kafiri cunugaan yar buu January ahaa yaani jabka yar feeraha yar balse waa kan ninka wada murqaaniga buu noqday araduug waa arkay Brian ka war birle waxa saar murqaha ka dadka keenay ka war ahay birad qaadaya ha sorry shaan isku cun ha okay okay ba ha isku dhiman wariyahay ya almintadan wax u haynin hun guru haynin alminta maan feeras buu kala jibinaya aanaga afrikaanana maskiinaanahay markii almintada ka imaano ee sooran shaah ku cunayna allah maxay barido barido allah maan wa ya qay maan wa ya qay arabreena ilaha u gargaar ya qay adduun waxa joogtaan maanta la biiseenayo oo yaacni allah yaacni macdonaldayna yaad maraysan ya warbariiska iyo baastada ah waxay ahayd wax kale ya waxaad isu maraynaysaa maalinta ugu farxad week ba week endiga la xagashay jiray maalmaha kale sidii cambuulo iyo soortan ugu dhacdhawaayay cambuulo farxad miisana ugu dhacay ilaa qaar haasi yaqay wuu soo joogni wuu soo noolayne cambuulo sir ugu dhacdhawaayay iyo soor sir ugu dhacdhawaayo ya iyo misirta iyo babashaaga iyo ya allah ya sir ugu dhacdhawaayo khamistii uu gelin la bris markaas waxa leedahay barta loos saf galaya hooyo waa ka saxankayga hooyo waa ka saxankayga allah ya markaas bariiska iyo baastada waxayna ahayd wax kale agaari 2012 meedii waa macna Soomaalida haddii xogaa dad roon inoqoto hadda guri dadka danyarta qofka ugu danyar hadda dadka bariisa guriga u yaalo soo dhiganaya marmarka qaar waxaad arki jirtay waqtiga maanta kala hooyo nooc imaamad iyo qayno dhex gali marka la yiraado maanta leela doono jir hadda jawaanay guri u yaalaan marka Soomaali waxay alxamdulillaah balaay la sheeganaa mooyana balaay ma jirto Soomaali maanta waxay maraysaa inay biiseeyaan inay maraysaa macna bariis iyo baasto waxay noqdeen bulukeeti noqdeen waa iska dhiib saqir bay noqdeen Soomaali biisay maraysaa markaas ay balaay sheeganayaan shukriin badan laga baahan yahay kolay war maxaan ku keen waxas laakiin oo dhanyaaqay haa ninka feeris
weyn ku keenay almiintada ya soor culaysi iyo shaahi iska jira waxa kala jira wibsan marka ninka way isbadalay gags wuxuu magacaabay saddexda ciyaartoy ee daayir adduu waqtigan ugu fiican laba ciyaartoy ee manchester la xirinayo ayuu ku dareensan kan waa jordan sancho iyo haaland oo uu ku jira sidoo kale rashford wuxuu leeyahay saddexda ciyaartoy ugu fiican daayirta dunida uu leeyahay waqtigan kan sadiqan oo ah maayarka magaalada london ayaa waxa uu ka digaya soo laabashada premier league inuu si fidin karo faafis ama uu fidin karo inuu aad u faafo coronavirus inkastoo kooxdu jecel yahay liverpool ay ku dhawdahay inuu ku guuleysto premier league liverpool buu taageero u yahay waa maayarka magaalada london laakiin wuxuu haddana ka baqaya in caabuqii uu sii faafo haddana wuu jeclaan lahaa horyaalka inuu soo laabto maxaa yeelay kooxdiisa baaryada dhammaystiran doonta waxaa kaloo jira wibisan ciyaaraha chelsea laacibkeedii william wuxuu ku dhow yahay inuu baxo arsenal bish tottenham ayaa raadinaya lakaad waxay warar ku leeyihin bish baa tartanka soo gashay niman xoog leh aa tartanka soo galay waxaa laga yaabaa ciyaartoy inuu halkaa maro waxaa kaloo jira wibisan ciyaaraha maanta city ciyaartoyga dheeraad meelhaas wuxuu leeyahay waxaanu sanadkan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno buu leeyahay ciyaaraha champion leaga marka riyad kooxdiisa man city real madrid bay lugti kuwad laba hal ku garaaceen oo lugtulaad baa dhimano wuxuu leeyahay sanadkan waa inaan isku waxaan waa inaan isku daynaa buu leeyahay inaan wax walba u sameyno sidaan ugu guuleysanay champions league waxaan haysanaa koox nagu filan iyo tababar wanaagsan runtii buu leeyahay ma ogi inaan annagu ku ugu fiicannahay balse waxaan haysanaa awood aan ku badin karna buu leeyahay inkastoo champions league uu adag yahay buu leeyahay mid kastan uu isku dayay inuu tartanka ku guuleysto bal sanadkan muhiimaddeen ugu weyn buu leeyahay ciyaartoyga aljeriyaanka waa inaan ku guuleysanna buu leeyahay ciyaaraha champions league waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha Arsenal markay ku soo laabato Premier League kulanka ay la ciyaareysa Man City waxa la tilmaamayaa Arsenal inay ku ciyaari doonto khaabka kan baa la saadaal linayaayo weerarka Nketiah, Aubameyang, Ozil iyo Pepe, Xhaka, Ceballos, Xhaka, Wasaka iyo Mari iyo Socrates iyo Bellerin goolkuna waa leenaba leeyahay marka Gunners kulanka City ciyaartooga baa u ciyaari karaba leeyahay La Liga ma suu karbu leeyahay Marcelo in La Liga dib loogu soo laabto ma suu karbu leeyahay La Liga waxa lagu dhawaaqay dib loogu soo laabanayo ciyaaraha 12 June hadda Marcelo Madrid u ciyaar wuxuu leeyahay waan suugilaa buu leeyahay horyaalka in lagu laabto Real Barcelona doonaysa in Barcelona ay ka riixato horyaalka La Liga halka Lionel Messi isaguna uu doonayo sanadkan uu ku guuleysto horyaalkiisi 12aad ee La Liga aba 12aadna kow iyo toban La Liga uu sanadkan u socdaa Messi yaan hadda Messi wuxuu haystaa 10 horyaal wuxuu doonayaa sanadkan horyaalkiisi 12aad ee La Liga inuu ku guuleysto buu doonayaa iyo horyaalkiisi 3aad xiriir ah inay ku guuleysto buu doonayaa kooxda kubadda cagta Barcelona walaa waa la ishayaa waxa kale oo jira wiisan ciyaaraha Sten wuxuu leeyahay shanta bedel oo walaa anaga dhibaato bay nagu noqon doonta uu leeyahay Barca daanahay oo La Liga iyo horyaalada badan Yurub waxay isticmaali doonaan shan bedel ciyaaraha soo aadan ayaa la isticmaali doonaa wuxuu leeyahay anagu ciyaaraha qaybta dambaleen badin jirnay dhamaadka ciyaartan badin jirnay bal haddii kooxaha la yiraahdo بدل الشلبة هاي ستان عيار توي متى خانة فريش بيسوق شنيان بولاي هاي مركز ستان وين حسين وعسلي هاي شرع عن عصوبة أو قلنا يا شن تعيار توي عيار تبدل لقو سمايو أو شن عيار توي أي سوق لهم بولاي هاي وان كبر قينا بولاي سب سامي بنقول يلا نيا أنا جونا ما فينا سب توه بولاي هاي أنا جا عيار هذا ما تكود لين بدين جرنا كلا عند تك كوها قاد قادي جرني لك هدي أبل قادة كلا بدل عصوبة يسوق شنيان يقو فريشة مركز يدالن بنكو يسبحين جرني بولاي هاي يا أو ugu dambeyntiina Pogba ayaa madridistuhu lala xirinaya baryahan laakiin cod laga qaaday taageerayaasha Madrid waxay codka ugu badan dhiibteen inaan Pogba lagu bedelin ciyaartoyga waaweyn ee lala xirinayo ayaanta Madrid ay ku bedelan doonto warar ayaa sheegayay in Martin Odegaard, James Rodriguez, Lucas Vazquez iyo Brahim Diaz ay ku bedelanayaan ciyaartoyga Paul Pogba laakiin cod badan oo laga qaaday jamhuurta Madrid waxay yiraahdeen war ciyaartoyga noo ilaaliya ma doonin inaan kuwa ka ku bedelano marka jamhuurta Madrid way ka soo horjeedaan baa leeyahay in Pogba lagu lacag beelo ama ciyaartoyga muhiimka ah lagu bedesho waxay ka doorbidayaan in Pogba ayan kooxda iska dhaafto ciyaartoyga hadda u jooga ay si ciishtaan ciyaar heeyaa maanta barnaamijkeenii waa dhageynta qadada la socodsiinayay nabadgelyo.